أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دواء دوار كسبوع نما أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب سار قم بيلك فرود دوار كي قدم بي وصبح نما أحدها قدب حساسي أي نوصل سعدو فضلاً نلتشوك حوق حساسي ما حاكسو بحي كولان كي شيخ شريف شيخ أحمد يتاليها قود عيدا مدى حوق الدالك الصوماليا جنرال أدواء مدح ويني هوري صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد أي لكل ما يتاليها عيدا مدى حوق الدالك جنرال أدواء يوسف راقح اللي أي آدو كعسان تهي حالة سياسة دي الدالك كولان كاني أو كرد عاي هويق شيخ شريف شيخ أحمد وكدقن ياي مقالد مقدشة أي لأوغين وحيابه رسمي قاية لوغا هادلي ما نجرت عيد ورباهن تاوغو وربحيسي حساهاتي وحالة مقالد مقدشة يسكو صور قادين وحاسة صوبح أي ورر شيقية إن كولان كديرة دلغو ساري دود عصوب اي كدالاتي مد كردين تاو قولها الشعب كا اسميي هاي ايدها دولة فدرال كسوما عليا قارهان مدحوينا وقت كسدا ماضي فرماجو ورر كايا شيقا يان شيخ شريف شيخ احمد و تليها عيدا مدا حوق دلك اوغو باقاي انانان عيدا مدا لو اديكسان دانو سياسيد او قار اهي مدحويني هوري اي صوماليا شيخ شريف شيخ احمد اياد تضبات كي هوري شيغي ان مد كرورسيق الدولة فيدرالكا او دلك ديبوغو علينيو حلقي ادكا اي لغا سوق دبي شرعيق قارك اهي اي جيهين تدورو شوين كدلك ايا سي كلافوغي يي دناعيا دا سياسة دا اي دلك او ان مد اهبوكو كلا خيبسانا dabaha loo marayo doorashooyinka dalka wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo taliyaha xooga inay isfahmi waayeen laakiin hadalka Sheikh Sharif waa uu iska indha tiray taliyaha guud ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya General Udwa hasa ahaatee General Udwa ayaana la ogeyn waxa uu sameey doono qalqaal badan ayaa lagu wada musharaxiinta mucaaradka ayaa gambar gaaban ugu fadhiya General Udwa isla markaana waxa ay doonayaan in gabi ahaanba General Udwa maskaxdiisa ay bedelaan kana soo leexiyaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dina akala Soomaaliye sheenaha oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada waxbarashada dhaqaalaha arrimaha bini'aadnimada iskaashiga dhanka amniga iyo la tacaalida cudurka caabuqa 19 sanadihii la soo dhaafay ayaa dawladda Shiinaha waxa ay ka mid ahayd dawladaha taageerada weyn u fidiyay dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligiisa dhamaaday sidoo kale dawladda Shiinaha ayaa dhawaan keentay magaalada Muqdisho talaalka cudurka caabuqa ee safmareenka ah ee Soomaaliya si weyn u halakeeyay kaas oo Muqdisho laga bilaabay in dadka lagu talaalo si kastaba ha ahaatee Shiinaha ayaa iminka xulufa dhow la noqotay fila Soomaaliya dhinaca kale booliiska oo sheegay in dad loo soo qabtay dilkii gudoomiyihii degmada Xamarjajab taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmayo dilkii habeen hore ka dhacay xaafadda Sarakuusta gudoomiyihii maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir halkaasina lagu dilay warka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in aysan wali cadeyn qaabkii uu u dhacay dilka gudoomiyaha balse ay hayaan eedeysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi ma aynan cadeyn qaabka loo dilay gudoomiyaha waxaa loo hayaa eedeysanaya la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi baaristana waa socotaa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliyaha warar soo baxay ayaa sheegaya in dilka gudoomiyaha degmada Xamarjajab loo adeegsaday bankad madaxa looga dhuftay markii uu dhaawacmayne la gowracay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay Al-Shabaab oo la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Mudug xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug kadib markii ciidamadii halkaasii jooga laga soo saaray qorqor markii uu taageer waayay muddo kororsiga farmaajo ayaa sameeyay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee furinaha deegaanadaasi Galmudug joogay ayaa gabi ahaanba la amray inay soo laabtaan la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanada Bacaadweyn ayaa waxa uu yimid kadib markii habeen koor ay deegaankaasi isaga baxeen ciidamada dawladda Soomaaliya oo gacanta ku hayay farmaajo ayaa ku xumeynaya qorqor la wareegitaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa uu saameyn ku yeelan doonaa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Cadaado Hobyo iyo Gaalkacyo Al-Shabaab ayaa baraha taageerada ee internetka ahi waxa ay ku soo qoreen inay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Bacaadweyn isla markaasina xilligaani wixii ka dambeeya ay maamuli doonaan waxaana wali ka hadlin laamaha amniga maamulka Galmudug dhowr jeer ayaa deegaanka Bacaadweyn waxa ku dagaalamay ciidamada dawladda gaar ahaan qaybta 12aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab taas oo sababtay inay deegaankaasi la difaaco si kastaba ha ahaatee farmaajo oo ku xumeynaya qorqor in uu taageeri waayo muddo kororsiga ayaa waxaa la sheegay in taliyaha xoogga dalka lagu amray in ciidamada Galmudug joogo ee furimaha dagaalka fadhiya in uu dib u soo celiyo
وأين باللابتي إمنك وبعد وين أي كصبحين شباب أي سوق بسطي فضلا دب أدور كيني هري على سيد الميديا حق حساسية صادق جون أو دوفيس كسم يستشير كل إسلام مركزين الدفاع علوسك قلي عيد ماذا كامر قاتم مدح وين وقت يسلم ماذا فرماجو تلي هري عيد ماذا بوليس كقبل كبنادر صادق عمر حسن صادق جون أي الله وصور رميا إنه دوفيس يك قط يحافظ أودكين يهاي يشير كل مجال المقدشو إلى دتك ديجان كهي أي ورباهن توشيجا مسيدا مقال كلا جسوت بيجي إن دخ عيدان لقدر ميشير كوليس لمركاسينا او صادق جون عرد تور كسميستي سي او اوغد دكتو دوفيس هدي اي ويركو سوقادان عيدمدا دولدا غار اهان كوكا امرقاتا فرماجو ورقا ياسي دو كلاشيغ ين عيدمدا سي اي حرتين دمان ودوين كسوق لحافة داسي او كاترسان دقمدا هودان ايقوبل كبنادر حالا دا ايا ادو كعسان وحانا دادك ديگان كاهي اي عبسي كموجين ايان ان اسكهور اماد او كردعو هل كاسي مادام اي دخاخي عيدان كجيران arimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dawladda shaacisay in ay san duulanka u ahayn Saadiq John oo dib ugu laabtay xaafada Shirkole oo ay degan tahay beeshiisa si kastaba xalay ayay ahayd markii israsaaseen kooban ay dhexmartay ciidamada amaanka iyo kuwa Saadiq John waxaana markii dambe u tagay xildhibaano ay isku beel yihiin oo taageero u muujiyeen dhanka kalena eedeyn culus u soo jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Saadiq John xaafadii ayuu xirtay qof ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya soo ma gali karo xaafadaasi dhinaca kale farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta kulmay shir u dhaxeeya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ahi ayaa goor dhaweyd oo maanta ahayd teendada afisiyoona ku kulmay shirkani oo aan hore loo sii shaacin ayaa ka dambeeyay ka gadaal markii wadahadallo toos ahi ay yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo fila soomaaliya intiisa badan waxaa shirkaasi looga hadliyay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagayaan go'aankooda ku aadan dooda ka dhalatay muddo korrinta loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo beesha caalamka oo horey u sheegtay in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ahi iyo muddo kororsi ayaa si adag uga hortimid go'aankii ka soo baxay golaha shacabka federaalka Soomaaliya xaaladda Soomaaliya ayaa yeelatay weji cusub waxaana farmaajo iyo mursal ay ku adkaysanayaan muddo kordhinta loo sameeyey oo dhalisay xiisad kale oo siyaasadeed midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba ka guuray gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina qof walba dabada uu la galay beesha asiga uu ka soo jeedo ama meesha ay ku xoog badan yihiin ciidan aruursi ayaa jira xaaladda magaalada Muqdisho markasta waa ay qasan tahay dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday in lagu helay Al-Shabaabnimo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay maxamed cusmaan maxamed xasan oo loo haysto ka mid aanshaha Al-Shabaab oo kaga biiray galmudug 2013-kii iyo in uu u qaabilsanaa oo faafinta fikirkooda bilowgii Maars ayay ku soo wareejiyeen hay'adda baarista xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida xilligaasi oo ay xeer ilaalinta ka codsatay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan warka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in maxamed cusmaan oo dhalinyarada Al-Shabaab ee ku sugan ceel garas iyo ceel buur oo la wadaagi jiray wararka la xiriira gobolka ee ay baahiyaan idaacadda ku yaalla caasimadda xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsatay in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah maxamed bartamihii bishiina dhaaftay maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda eedaysanaha dhammaadkii maarso waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ka dhageysatay eedda ka dhanka ah eedaysanaha maxamed cusmaan dhamme ismaaciil salaad maxamed ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab loogu baajin karo ka been sheegidda diinta islaamka si loo badbaadiyo dhallin fara badan oo halis ugu jirto fasirka qaldan ee diinta qareenada u doodaya eedaysanaha ayaa garsoorka ka codsaday in loo naxariisto eedaysanaha oo aan laga haynin fasir qaldan oo kayd ahaan meel u yaalla maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay waxa ayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah sida dhinacyada uu u sheegay gaashaan la sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 gudahood dhagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.